دوني أنت أنا ويا محمد عبد الله عمر وزير كرمان تبدأ أنت أنا ويا waxaan doonayaa inaan sheego waxa in la joogo media fara badan oo barnaamijkan si live looga daawanayo waxa live ku tabinaya barnaamijkan Home Cable TV sidoo kale TV-ga qaranka sidoo kale Saraar Media sidoo kale waxa laga daawanaya live American internet-ka Aynaba News sidoo kale waxa loo record gareynaya Royal TV iyo TV Universal aad bay maasan yihiin runtii inay nagala qayb qaataan xafladan iminkan waxaan doonayaa inaan u yeero Dr. Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ah wasiirka arrimaha dibadda kana qayb galay shirkii halkan ka dhacay Toronto isaga madaxweynaha ku soo dhaweyn doona Bismillahir Rahmanir Rahim marka ugu horeysa waxaan jecelahay sidii dadkii iga horeeyay inaan si ballaaran ugu mahad celiyo bulsha weynta Somaliland ee ku nool dalkan Britain iyo wadamada jaarka la ah sidii qiimaha lahay ee wafdiga madaxweynaha u soo dhaweeyeen ula shaqeeyeen ilaa imikana ay xafladahan quruxda badan la waawaablayaan waa arrin runtiina farxad gelinaysa waxaan kaloo jecelahay in aan halkan mahadnaq weyn ka soo jeediyo dibadbaxii ballaadhnaa ee 22kii bisha maalintii Arbacada ahayd aad ku soo muujiseen hadaatiin qurba jooga Somaliland magaalada London arrintaasi waxay arrin runtii wacdaro weyn ka muujisay dalkan Britain madaxdii aanu shirarka la galeynaa mid walba uu tilmaamayay sida ay aad muujiseen fikirkiina ku saabsan madax banaanida iyo xurriyadda iyo ictiraaf doonka Somaliland arrintaana mar labaad waxaan jecelahay inaan si weyn idinka mahad celiyo khudbadu way nagu badnaayeen madaxweynuhuna wuu iga dambeeyaa oo shirka inoo soo ganaanidi doona anigu ku dheeraan maayo hadalka waxaan jecelahay inaan dhowr qodob oo gaagaaban tilmaamo walaalayaal sidaynu la wada ognahayba dalkeennu imika muddo 22 sannadood ah ayuu imika ka joogaa xilligii aynu dib ula soo noqonnay xorriyadeennii hore 22 sannadoodba dalka waxbaa u kordhayay hadday tahay nabadgelyo hadday tahay dawlad dhis hadday tahay dimuqraadiyeyn iyo hadday tahay horumar kale intaba horumar wanaagsan ayaa sanad walba dalka u kordhayay marka waxaa muuqata in ujeedooyinkii aynu lahayn qaarkood ay meel fiican inoo marayaan khaasatan kuwa imika aan tilmaamay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo dawladnimadu ay ka midka yihiin laakiin waxaa muuqata in aynaan weli ku guulaysan ujeeddo ka mid ah ujeedooyinkeennii waaweynaa ee qaranku u taagnaa oo ah in xorriyadeennu ay ictiraaf buuxa oo siyaasadeed ay beesha caalamka ka hesho waxaa xukuumadda imika cusub imika ma cusbee sanadka 2 sannadood imika ku dhow markii aanu talada ku guulaysanay dib baanu u qiimeynay howlgalka qaranku kaga jira arrimaha waxaa noo muuqatay in xidhiidho fara badan dalku yeeshay saaxiibo badan aynu dunida ku leenahay laakiin weli aynaan ku guulaysan ictiraaf markaa waxaa xukuumad ahaan aanu qaadanay oo madaxweynuhu garwadeenka ahaa uu goostay in ictiraafka Somaliland dalku u maro dariiq kasta oo suuragal ah oo sharafta iyo karaamada qaranka iyo madax banaanida aan waxba u dhimayn in loo maro ayaanu goosanay arrintaasi berigii hore markii aanu bilownay arrimaha turtuur fara badan baa nagu dhacay waa kii imika gudoomiyaha Faisal ucud saaxiibkay uu ka hadlayay waxay ahayd turtuur xagga siyaasadun ma aha arrin ku saabsaneyd in qarannimada wax la yeelayo ama la fogeynayo midnimadii dalka ma aha nasiib wanaag waxaa imika aan aad ugu faraxsanahay saaxiibada gaar ahaan asxaabta mucaaradkana aan jecelahay halkan inaan ixtiraam iyo mahadnaq iyo bogaadinba uga soo jeediyo fikirka buuxa ee aanu maanta qaran ahaan haddaanu nahay xukuumad iyo haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka iyo golayaasha qaranka intuba aanu ka midaysannahay in siyaasadda aanu jeexnay ee madaxweynaha Somaliland uu jeexay ee aanu dalka ku hogaaminayna xagga siyaasadda dibadda inaanu taageero qaran
iyo hiil qaranba ku haysano aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa aniga farxad bay tahay shirkan aanu halkan London u nimid madaxweynaha sida tooska lagu soo casuumay taariikh buu ku qatumay horta wuxuu ka turjumayaa isbedelka siyaasiga ah iyo dariiqada tabaha siyaasadeed ee aanu marnay marka ictiraafka oo ah in meel kasta aynu marno hadday iga tahay hadday tahay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa golaheeda nabadgelyada oo tiraba 3 jeer Soomaaliland ay kulan iyo wada hadalaba ka yeesheen qadiyadda siyaasadda iyo ictiraafka hadday tahay wadamada Yurub iyo hadday tahay imika shirarkan caalamka maanta aan ka mid yahay shirkan aanu nimid intaba dalku wuxuu goostay in uu maro ictiraafkiisa waxaanu aaminsanahay in qarannimada dalka iyo xorriyadiisu ay ku jirto sharciyo iyo gacan adag oo jamciyadda Soomaaliland leedahay ma harin loo baqayo xildhibaan aaraya si qurux badan uga hadlay ku noqon maayo Soomaaliland way qagaandhay Soomaaliland waxay leedahay bisayl siyaasadeed waxaan markaa aanu jecelahay in aanu ka midho dhalino ujeedada qaranku leeyahay inuu ictiraaf helo si loo geeyo shirkan maanta aanu nimid kal hore bishii 11aad halkan aynu imika ku hadlayno ayuu madaxweynaha iyo wafdi aniguba ka mid ahay aanu idinkula hadalnay berigaas la bilaabay shirkan dawladda Ingiriisku inay qabanqaabiso way noo sheegtay dawladdu waanu ka dharagsanay hase yeeshee ujeedooyinka shirka iyo sifaha ay Soomaaliland shirka qayb ka qaadan karto beriga ma cadeyn marka waxaanu qaadanay xukuumadaan arinta inaanu aad uga fiirsano waxa dibadda bilaabmay marka wada xaajood dawladda Britain iyo Soomaaliland ay yeelanayaan oo madaxweynuhu uu telefoon toos ah ay mas'uuliyiinta dalkan ugu sareeyay ay kula soo hadleen shirar kale aanu ku galay magaalada Addis Ababa oo madaxda dalka Britain aanu ku wada galay intaba waxa laga hadlayay waxa weeye kow ujeedada dalkan Ingiriisku horta shirka ka leeyahay marka ugu horeysa maxaa shirkan laga damacsan inay ka soo baxaan maxaa lagu xalinayaa kow labo haddii Soomaaliland ay ka qayb galayso waa maxay sifa ay ka qayb galaysaa mayadoo Soomaaliya kamid ah ayay shirka ka qayb galaysaa mayadoo dal madax bannaan oo xorriyadiisii iyo magaciisii iyo sharaftiisii leh ayay ka qayb galaysaa sida wadamada kale ee mandaqadaba ku yaala ayay ka qayb galaysaa maxaa se fursad ah oo halka qaran ahaan anagoo nooga furan arrimihii aan xukuumad ahaan madaxweynaha iyo aniga iyo xukuumadduba aanu dawladda Britain aanu kala hadlaynay kuwaasi ahay waxaa markaa noo caddaatay in Soomaaliland ay shirka kaga qayb galayso sida dalalka kale ay jaarka ay nahay arrintaasi arrin markhaati kala u baahan maaha madaxweynuhu markuu halkan yimid sidii uu shirka kaga qayb galay waxa ahayd sifo ka turjumaysa ballanqaadka isagoo madaxweynihii Soomaaliland isagoo sharafta iyo magaca shacabkiisa ku hadlaya iyo xukuumaddiisa iyo rabitaanka shacabkiisa meel kasta ay joogaanba ayuu shirki fariistay isagoo la siiyay fadhi u gaar ah oo madaxweynayaasha caalamka ku dhex jiray waxaa taa dheer in madaxweynuhu uu helay waqti oo iyana ka mid ah heshiisyadii hore iyo wada hadalladii aanu hore u galay uu shirka ku adres gareeyay shirweynaha oo uu kaga hadlo khudbadihii dee madaxweynuhu ku hadlay waad wada akhrisateen baan filayaa wada maqasheen nuxurkeedu marka la soo koobo uu ahaa waxa ay dadka reer Soomaaliland doonayaan iyo wixii ay dhisteen 22 sanadooda jiray ay nabadgelyo tahay hadday siyaasad tahay hadday tahay sharciyad qaran oo kala haga hawlaha qaranka iyo himilada qaran ay leeyihiin ay doonayaan inay ka mid noqdaan beesha caalamka iyagoo dal madax bannaan fariintaasi madaxweynaha wuxuu gaarsiiyay ilaa 50 dal in ka badan oo ay runtii ku jiraan dalalka dunida imika ugu awood daroon leh xagga siyaasadda iyo nabadgelyada marka laga hadlayo waxaan u aragnaa arrintaasi inay ahayd fursad aan dalka hore u soo marin fursad loo baahnaa in jamhuuriyadda Soomaaliland ay bari hore u hesho laakiin caalamku markii hore runtii aanu sidaa ugu furfurayn Soomaaliland iyo go'aan qaadashada xagga xukuumadda Soomaaliland iyo siyaasaddan aanu ka hadlayno oo aanu bixinay anagoo af Ingiriisida engagement policy markii xukuumaddan cusub ay dhalatay oo micnaheedu yahay in aanu dunida la falgalno in Soomaaliland aan loo baqin oo Soomaaliland idinka ilaashanaya qarankeedii baa ilaashanaya waxa ilaashanaya xukuumadeedii qarankeedii laakiin
waxaan u aragnay in mas-uuliyad xukuumadeed naga saaran tahay in aanu dariiqyo cusub dalka u furo oo lagaga doodo beesha caalamkana lagu gaarsiiyo waxa ay dalkani iyo ummaddiisu doonayso waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ka mid ahay tiimka madaxweyne axmed maxamed siinaayo oo hogaamiye rugcadaa oo taqaanaan dunida aada looga yaqaano siyaasaddii uu jeexay ee ahayd inuu ka midho dhaliyo na aan filayo maanta sidii raggayga horreeyba ay ka hadlayaan meel aanay weligeed soo gaadhin ay maanta marayso shirkan arrimaha aan isleeyahay way uga soo baxeen dalka marka nuxurkiisa lasoo koobo waxaa ugu horreeya in taariikhda markii ugu horreysay madaxweyne ka socda somalilan in uu stageka caalamka fadhiisto iyadoo madaxweyne kaloo soomaali ah oo weli siyaasad ahaan aynu iska laalaadno isna u fadhiyo ma aha arrin hore u dhacday ma aha arrin fudud siday ku dhacdo dalka britain waan uga mahadnaqaynaa arrintaa iyo saaxiibada aanu ku lehnay caalamka waxayse ku timid go-aan qaadashada madaxweynaha iyo taageerada aanu ka haysano asxaabta qaranka hadday mucaarad tahay iyo hadday tahay ururada kale ee cusubba iyo dabcan golayaasha qaranka oo aanu arrintan la tashi buuxa iyo bulshada somaliland ba aanu ka yeelanay waxaa kaloo shirka ka soo baxay in ay dhammaatay in somaliland qadiyadeeda iyo magaceeda ay cid kale ku matasho meelaha adduunyada iskugu timaado waxaan markii ugu horreysay intii shirkani socday aanan u arkay waxyaaba aanan runtii horeba u filayn inay dhici karto in madaxweynaheenu uu madaxweynayaasha caalamka hadday shir tahay iyo hadday tahay munaasabad casho sharaf iyo arrimo kaleba in loola dhaqmayey hogaamiye dal madax bannaan oo dimuqraadi ah arrintaasi waa arrin ka cadhaysiin karta dad kale waa arrin u baahan in somaliland difaacdo waa arrin u baahan in meediyaha iyo waxgaradka somalilandba ay si weyn oo saraaxad leh oo wanaagsan uga doodaan arrin u baahan in la kobciyo oo la horumariyo waxaa kaloo shirka ka soo baxay in dowladda ingiriisku ay goosatay inay xafiis ka furato somaliland arrintaasi iyo waktiga lagu soo beegay iyo sida loo dhigayba waxaanu aragnaa arrin nasteex u ah qadiyadda somaliland waana arrin aanu jecelahay in dowladaha kale ee caalamkeenu saaxiibka naaba ay ku daydaan shirka waxaa ku jiray paragraph number 6 waxa uu sheegaya horta waxa ka soo baxay waxa weeye waa communique waa baaq maaha go-aamo la qaatay waa baaq loogu baaqayo beesha caalamka ay ku baaqayso sida loo maamulayo ama loo caawinayo arrimaha soomaaliya iyo somaliland shirkuna dee waxaa shir soomaaliya loo qabtay shirku waxaa shir caalami ah oo caalamku isugu yimid qadiyad arrinta soomaaliyana lagaga hadlayo muhiimaddeeda hase yeeshee somaliland ka qaybgalkeedu wuxuu ahaa in laga barto ama xoogaal loo noqdo dariiqii ay soo martay ee nabadeynta u soo martay iyo dowladeyntaba si arrimahaasi ay u noqdaan arrimo inform gareeya ama wax ka tari kara barnaamijyada lagu caawinayo walaalaheyna soomaaliya marka lambarka 6aad ee community ama warburtiyeedku waxa uu caddeynaya 6 wuxuu muujinayay in soomaaliya iyo somaliland waliba marka soomaaliya leeyahay waxa la leeyahay dowladda ku-meel gaarka ee soomaaliya ama ta kale bedesha bisha august iyo somaliland in beesha caalamku ay gacan ka siiso siday uga wada hadlayaan mustaqbalkooda siyaasadeed waxaan filayaa arrintaasi inay furayso dariiqyo cusub oo loo mari karo in lagu guulaysto madax bannaanida somaliland inay ictiraaf beesha caalamka ay ka hesho waxaan u rajaynaynaa walaalaha soomaaliya ee shirkanna loo qabtay adduunyaduna iskugu timid in lala taliyo oo wax la taro inay ku guulaystaan xasilooni sidii loogu heli lahaa dalka soomaaliya waayo dan caama marka laga yimaado somaliland dan gaara ugu jirta inay soomaaliya noqoto dal nabadeed oo nabadgelya ka jirto waayo xasilooni darrada mandaqada ka jirta inteeda badan waxay ka soo ukuntaa soomaaliya waxaananu jecelahay soomaaliya oo aan rajaynaynaa in dhowaan ay suuragal noqon karto
aanu ku rajo weynaa in laga wada shaqeeyo in laba dal oo walaalo ah oo jaar ah oo kala madax bannaan oo iskaashada oo wax istara ay noqdaan Soomaaliya iyo Soomaaliland wadamada igad iyo beesha caalamka waan uga mahadnaqaynaa shirkan ka qaybgalkiisa iyo gacanta naga siiyeen gaar ahaan dawladda Itoobiya waxa naga dhaxeeya xiriir wanaagsan oo nabadgelyo bariya dhaxaasa waxaan maqlayay warbaahinta in la tilmaamayo in meelaha qaar xiriirka xagga nabadgelyada madmadow soo galay muu soo galay Somaliland iyo Itoobiya waxa ka dhaxeeya xiriir qoto dheer oo walaaltinimo oo ku dhisan in la iskaashado meelo badan la iska kaashado oo danaha labada dalba ka turjumaya waxaana noo cadaatay in dawladda Itoobiya aanay taageereyn haddii ay jiraan kooxo nabadgelyo darro ka abuuri kara Somaliland oo isku dayay inay xasiloonida Somaliland wax yeelaan kuma baxsanayaan Itoobiya waa talan